dawladda Uganda ayaa shaacisay in ay soo gabagabeysay baaritaan ay ku sameysay weerarkii 26kii May ee sanadkan lagu qaaday saldhiga ciidanka Uganda ay ku leeyihiin degmada Buulamareer ee gobolka Shabeelada Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka ee Uganda ayaa sheegay in uu soo gabagabeeyay baaritaanka isla markaana natiijadii baaritaanka ka soo baxday ay la wadaageen xafiiska la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Warbixinta baaritaanka ayaa lagu xusay in weerarka Buulamareer ay fududeysay dayacad ay sameeyeen ciidanka ku sugan xiradaasi oo markii horeba weerarka markii lagu soo qaaday aan fujignayn. Weerarkii Buulamareer oo ahaa kii ugu qasaaraha badnaa oo lagu qaado ciidanka midowga Afrika tan iyo markii howlgalka AMISOM loo bedelay ATMIS ayaa waxa mas'uuliyadiisa sheegtay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Ciidamada midowga Afrika ee ku sugan gobolada dalka ayaa inta badan waxa lagu weerara xiriyaha ay ku leeyihiin halkaasi, waxana weeraradaasi ka dhashay inta badan qasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaara labada dhinac. Howlgalka midowga Afrika ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaan ATMIS ayaa 12 sano ee la soo dhaafay Soomaaliya ka howlgalayay, waxana xilligan la tilmaamayaa in howlgalku uu yahay mid gabagaba ah oo ciidamadii ka kala socday wadamada qaar la doonayo in dalka laga saaro 2024.